الجزيرة نيوز هذا كوبي لاوي مقع عاقا يوز فكر كاق واحد كائم سنت هاي الشيخ بسم الله مقع عاقا عبد الرساق عمر محمود الشيخ وحن كائم سنة هاي الشيخ في عيني هاي ومقرني سعان الشيخ العاق هذا نينا عن وهاين ودود كيو دويني وقف كبار كوري استاقو تشينكي بيو كشو بيو الرسالة مقرني سعان بيها بيا عشر وكتفيا وكشو بيا بيها وكشو بيا حين نقول يعني تتشيكي وكيكي تجيبا لعقنا ما قادني عشان دولار بمقارسة قادني شتا دولارنا وحويا شغاليسي سوق ما قادني شغاليسي ويا نو شغالة هوسات كوسيني عشان تا دولار مقارسة نين وحويا دي لا هي مدو صوت دريو إلى هاي خير سي ويا نو مقارسة ومدي دو جرجاري ومقارسة ومدي تواس نيدا شيدا كونو مقارسة وعدي جوها وحويا نينو جرجاري دانو اهديات بان مقارسة ويا نو سولوينيا وحنا لا هي لها عمري عمري كهو بركايو شيخنا الشيخ في يعني. السلام عليكم يو سيدا دو عرق تو عرق تيدا الشيخ بسم الله الرحمن الرحيم وحنا لما قاعد يجيد لسا جامع وحا كتر سنة هاي مسؤولين تقوى الكهود اللي فتيسا وتوغو يعني شيخو وحوا يو حالا هاي اند ليس عم باري مو رايسنا ولماذا رئيس مال لان هاي الله يسان بقارهان عاسمة دارقيسا ولماذا كهال الله يسانا ورق علاجي الله ila ciido di marka shaqo laga keenay dadkii ay $100 iyo $200 ay ka qaadanayeen ee ilaahay u soo diray qof aan alshanan lacag qaadanayno $100 oo dadka u shaqeynaya siinaya oo laakiin aan isagu qaadanayn weeyaan ala kula tashiqa ha waan wada toognay oo de guriga martida baan wada deganay aniga sheekhu madama gobolka deganahay ee xarunta gobolka ayaan aniga isagu wada deganahay waxaan lahayn dad isku duwii gobolka uu baan ciyaaraha waxaan lahayn dad masuul maal ah iyo habeen ay wada joogeen sheekha waxaan leeyahay inuu ma wareegsana de dalil aan jirin la isku sameeyo ma wareegsana waxaan u aragnaa hadaan lahayn de dhalinyarada rais ma laadaan lahayn waxa weeye waxa xogyaal qof wuxuu yahay inuu wax ka sheegaa wareegsan youtube ba in de laga been sheegana ma wareegsan waan maqlay imka rag kamida waxa ku haleeyeen YouTube kanu ka daawanaynay gabadha la dheerinayda wax lagu dhaarinaya wax weeye tirag qaata ba loo baahan yahay in hadalka qaata ragar uu dhaarinayo wax kale ma aha warag ala shan ragan ilaashada haysta deen culimada la waweyn sheeganaya ee hadii habeen ka hadlay leen kan waan in deys xiroola wax uu qabsanayo iyo wax uu deen dhibaato u geysanayana ma jiro in dhibaatadan de qabashadana waxa keenaysa qof bilaadan oo de laga daweynayo jin waynu dhaqaanaayo dee markaan qur-aanka u akhrinayna qofka bilaadi kuu boodaa oo dee dhammaan dhalinyarada dadku isku tagaano dee way qabtaan oo diintu kuma laha dee qof bilaadan oo maanta haddii qof inaga mid a oo dumara uu gala jin qasab wayn gacantan ku dhigaynaa dee wayna xoojinaynaa aynu ogeyn welibana waxaa leeyahay war dadkeena reer soomaali waxaa leeyahay war ilaahay wuxuu ogol yahay inaynu dee ogolaanaa wanaagsan diinta qofka ku daweynaya inaynu ogolaano qof waa dusuxil ku daweynaya dee lasi qabta waajib laakiin waxaan leeyahay oo kusoo celcelinaya uu leeyahay ar waa la kulmo dee waa xanaabsanahay ragga ka dambeeya sixirkan yihiin ragga qaybqaynaya cilaajiyada dee samaystay ee qof bilaadan oo caafimaad qaba intaan loo geeyo iyaga laftooda xanuunka ku abuuraya anugu wali soo taagnaa weliilaahay la hor imanaya nin dhowr iyo labaatan sanno oo deegaanka gobolka hawda oo dhowr iyo labaatan sanno lugaha ka kici waayo loo keenay oo ilaahay markuu maalintii labaad ninkii caad u kacay oo reerkiisii tegay ayaanu soo taagnaa wuxuuna ku daweyay wax kale ma ahayn qur-aanka ilaahay buu ku daweynayay ruuxan la yaan bil inii sheegin dadkan ayaan bil inooga sheegin cilaajiyada dad ku jira taas soo diriirsan u keena sheekha ani waxaan leeyahay sudaan cabdi cawd cali taa wadaadka haddaan ka hadlo wadaadkan anigu waxaan u arkaa nin wanaagsan hargeysa boqol wadaad oo ka xunxun oo mikinisada ku haystaa jira dad bukow taga dadkaa bukow wuxuu ilaahay ka sii yara wuu cunaa wixii ilaahay ka uga gartola dee waa ka helaanay anagu waxaan taaganahay kuwa indhala oo u yimi anigu waa tegey anigu waxaan u baahayay waa u tegey waxba lagama qaado wax yarba laga qaado shaaho baa laga qaaday adduuna nin lagu xulay maahay markaan u tegey gudahaan galay dabeedna cashar baa la siiyey cashar markuu siiyeyna casharka waa ku yar xanuunsaday waa la geeyey qur-aan bagu akhriyay waa la daaday habeenkii masaaxan jira waxba olol bagabaga jir wuxuu iga tagay anigu waa caafimaaday boqolkiiba shan iyo sagaashan ilaa iyo caruurtayda aniga marka dambe kulbay gala aan laba dagaalamo iyo reerkii wuxuu aan isku arbashna wuxuu maalintii way ku dambaysay ninkan waa nin ilaahay soo diray weliya boqol hargeysi waa badweyn badweynna boqol kun oo jaad baa ku jiro kaxilxil waa adagaas cadday banaankaa jooga
ومغادرة وتجيب اللجود وتجيب سكفرية. تجيب اللجود لك حني يلاك كده وتجيب كسر قادم يا لارجع سكود لا أي مات. خيرات تدور صندي كعب يه وكده قوي راسك وانك كده وي. رجل شهدنا أم أنا أغنى وشودوا يوم بدل له. وكتب يا رسول صدر استوكد هذا أربعة لك وات. نكن هو حوالا. إذا كان هلاك قبض الدنيا وأكو أرسل العقدة وأكو هم كانوا أرسل وأكو تندوري أنا نقول إنقلاب سومالا وأكو أسباب كوي. أنا أقول لك أن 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 أنا أقول لك ragana gooni sare hata labadood aan isku dhex jirin oo kala yeen laba group ka bacda waxaan ka inuu akhri biyo soo qaadayo biyahaas uu baaldiyo ku shubayo baaldiyadaasna lagu akhriyo albaqra ila alhamdu waliba la kaashanayo rabbul caalamin ka ciisa tacmaayo sufunka leeyahay oo rabbi raxmaan oo qofka bini aadamka ay jinkan soo raacay dadka inta badan dhacayna waxaan u arkay inay dumar u badnaayeen waliba jinkan waa aad u daawada waxa kamid aha xagaad ka soo raacday yahuud jinkayga yahuud baan ahay waxaan ka imay reel aan hindiyan ka imay buuraha Himalaya ee Hindiya ku yalaan ka soo raacnay waan xaasidnay oo reer markii dambe waxaan u soo bedelay sixir sixirkaasan ugu adeegsanay hebel isagoo hebel lagu yiraahdo u adeegsada isna waa ayada quraanka oo suurata Yusuf iyo suurata Imran iyo ku jira suurata halata ka hadii suu quraanka wax akhriyay daa waxa taas maxaa maleeyaa Ilaahay baa soo dejiyay quraanka wa raxmatu shifaa wal mu'minin quraanka isku yid marka dadka waxaan ku sameynayaa sheekhan waxaan u arkaa dad daayida daayid ilaahina ka baqan baa lahayd dadka noocaasi dadkana islaamkaana ilaahay baa isu soo diray islaamka oo isu keena oo yiraahdo isu soo safeeya oo quraanka isku akhriya oo wixii yaqaana waxa ay u soo laakin qolada cilaajada sameysatay dadku qaatiyaan bidki taageen qof caadi u aan waalayn baba inta meesh ku xidheen qolada kala fursad u haysaa guriga geejistaan anigu Xaliima Axmed baa yiraahdaa aad baan ugu faraxsanahay sheekh waxaan maqlay inuu wax walba uu daaweeyo waa fiican aad u maaseed wadankeena yimid هات يا هات ما تكت هذا يا حلقو جو أنا والله وان ربينا تقل لكن بالبو جوغ يا رالي يري بش يا مركا أن مركو سمك كالانسك السوغايا هدو قال يري بسم الله الرحمن الرحيم مقعيق واخد محمد لباح فكر عن كاقب على الشيخ هو فكر آد يا آد وناكس الشيخ خان ضدكو آد يا آد بوقوب مهنقيا سر متين الشيخو وحكو يرى معارضة ضد كي مقرنة ساي كو كان عسان شري ضد كان بوكان كا اتشال شو اسم استيه مقرنة ساي عراشيد ايو هدي بدك اللي ضد كي لا احبون دوين ضد كاس موتي كو معارضة لكس الشيخو وحنوار كا بقول كيو بقول نوناكسين هاي وايا ضد بقول عاف مذيبا حتى عنا وعرقني انا انا والله حتى عنا سلاان واد جيس ماشو ادي لها لا برما سادمات جيس الشيخو جيس مركا اذياد بنو هنباليان يا شيخ وحان لي إلى خير بدن هسيو شو هو حمد سرحو سيركو واحد كدريم سعد فهم لي سقف كدريم سقف كن مو من نبض وكم وقطع تبليغ ولا تكم قول ولا من تك دين توقي على هذا يشر أيو شو قصو كذا هو تبليغ تكم ولا من تك دين توقي على ده حمد سرحان واحد قصو هون يعني بو الدين تا مركز شيخو ومد بن أو إلى هاي قصو ترى ودرمنا ودا خاطير يعني من دوني يعني and arko qura kaali bisidaan oo dooni lacagta inay magaraysay adigoon dawladeen laga qaadin taas oo dollar ayaa wadanka haysto jirka iyo dhiiga dadka ka ganacsanaya bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa ismaaxan xasan walaalo fikirka sheekhan aan ka amsanay horta waxa weeye fikir aad fiican waa shifa oo rahmo horta sheekhu markii hore al-kalma dayba wax sadaqaab ku la hadlaya markaas hor istaagta baa lagu leeyay waayo anigu xamad tabiibay ilaahay baa wax tabiiba ilaahay baa ku daweynaya waayo hadallada wanaagsan ee uu Rabbi la kaashanayo waayo ninka saaxirka ama ninka qataarlihi de isaga wax sheegta ana sheekhaana wax dabiiba ana wax daweeya ninkaru laakiin wuxuu kugu qancinayaa inuu leeyahay aniga ilaahay baan ku bariyayaa ilaahay baa ku dabiibaya waayo dhaqan ahaan sida lagu yaqaano culimada weeye waayo diiniyan buu wax ku daweynaya $5 buu qaataa oo kaarka lagu gooyaabaa layidhi wadaadadan kale turufatoorayaasha ahee loo tegayaa $200 ama $300 baa kaaga baxaya waxa weeye markaa nin adduunyo doonayo soo shaqo tegay ilkan maaha mid labaad businesska da waxa la yiri politics siyaasadeed ba jiro qoladan cilaashida iyo waxa dadka xareystaan iyaguna day ku leeyahay wax ka daba qaadan waa suurtagal caweey waan in Ilaahay u soo diray dadkan iyo umadan Ilaahayna uu barakeeyo waan u duceynaynaa dad badan oo caafimaad ku helayo horta waxa weey jinka Ilaahay baa u duleeyay qofka waa karaamo Ilaahay siiyay
waayo ka jinku dardaray dadku way ka yaacaan sheydaanka laakiin qof qof ilaahay jinka u dulay laftigiisa oo jinku baa ka cararaa jira qaar sidoo halka maraya soo qabanayo la sheekaysanayo ilaahay karaamiyay baa jira waxa weeye haduu isha qabtiyo haduu qaar indhaha u furaba ilaahay baa jinka u dulay ninkan ilaahay baa karaamiyay waa hibe ilaahay bixiya ninka koornaya ilaahay ma waxba bixin karaa waa kee ninka ilaahay kooran karo qofkaad binaadmiga karaama ma siin karaa waa kee ilaahay baa u dulay jinka gabigiisaba jinka markuu arka khalkhalayaba bismillaahi raxmaani raxiim aniga cabdiladiif faleena cabami sheekh hadda horta hargeysa waa nuugiin reer burca balaaya ka heshayna dee wuu daweeyey baa na lagu yidhi horta daniyow dadku waa fadilan yahay qof kasta waxaan u malaynayaa inaynu wax daweyn karno da haddaynu wax ilbiigsanno qof aan lagu jirin ma jiro hadaayaddana ilaahay baa bixiya haddii ilaahay dee caafimaad uu dadkiisa ugu dhiibo iska daba yaacaxu magaalada waa wada xanuunsanaysaa sida la sheegayo waa dad daale maskaxdii daashay daashay baa horta dalka ku nool oo aan meel labiyo jidbaba meel walba laga soo xulay baa dalka ku nool waxaan leeyahay in badanoo aan bukino cilmi darra hayso cilmi darro la bugtaana miya way jiraanoo bilaa cilmiya baa jira oo badan baa jiro bilaa cilmiya in xanuunsanaysaa way jirtaa warba wixii qur-aanka iyo haduu alabeedakeeda leeyahay dee cilmi ee had u bugtana dee cilmiga in la barto waad bukoonaysaa haddaad cilmi weydo haddaad qur-aanka baran weydo haddaad mid kale baran weydoto waa waad bukoonaysaa siistam lagu noolaadana ma garanays markeed horeba annagu shiikha waxaa leenna wixii bukada waxa le dad baa dee ladnaaday dee wixii ilaahay shimbir uga soo dhigayo boqol hadduu beer u sheego hadduu mid ruto inoogu sheego uu inoo ladnaadaa dee dhaanta dee shiikhaana dee ilaahay baa inagu ogo inagu dee calooshiisa kuma jirno dee wixii dadkuna waxay isla dhex marayeen dad baa caadi noqday wixii caadi noqdayna dee wixii ilaahay shimbir uga soo dhigaya dee alxamdulilaah kuma diidani waana dee qof waana qof ilaahay abuurto dee ilaahay waxbuu waa hagaajin karaa wayna daweyn karaa dee inta halkaa taageen qof waliba waxbuu daweyn karaa dee ma madhinta bini aadan baynu nahay ma marhanna ma nin baa isagoo aad maranto qanuun baa lagu jiraa ma wada bini aadan baynu waxbaynu wada daweyn karnaa haddii aynu systemka dee helno alxamdulillahi barakaatu adoo ku bilaabaya magacaaga iyo aragtidaas sideed u aragto waxaa leeyahay aniga sikariye maxamed idriis anigu sheekha waan arkay qur-aanka ilaahay buu dadka ku daweynayaa si wanaagsan buu dadka u daweynayaa dad badanoo ku dawoweyna waan arkay wax dhiruu ku waxaynaya maan arag bowlkaha ilaahay unbuu ku daweynaya waxa laakiinse ninkaas waa nin ilaahay waa nin si wanaagsan si wanaagsan buu ninkaas uu daweynayaa wax dhibaato oo khaladoon ku aragna ma jirto dad badan uu daweyna waan arkay bismillahi raxmaani raxiim horta magacaaga khaar cabdiraxmaan baa la dhahdaa sheekhan horta unati aanu maal dhowtoole gaadhaanka xadiisa waxanba soo eeg dadka waxba laga sheegayaa laakiin waxa weye qofku dee aragtiis wax ku qiyaasa aragti markuu ila tegay ninkaasi dee waxaan kitaabka ilahay sunnada ahayn horta xukmu dabiibay waxa keenaya in la mucaarado oo ma garanaysaa laga hor yimaado waxa keenaya dee ragba meherado u shidnaayeen meheradu markaa khalkhal gala markuu meheradada khalkhal galo ciddii khalkhal gelisa meheradaada kolle waxaad samaynaysaa dee waad mucaaradu ku samaynaysaa markaa ninkaanu waxaan qabaa nin wanaagsan intan ka arkay nin ma garanaysaa aan wax khuraafad aanan ku arag nin magaranaysaa cashar iyo qur-aan waxaan ahayn aan ku akhriyin dadka nin weliba dadka xaggooda u jajaban oo kharashka hadday noqoto xaggii kharashka dee ka saaciidayo